waqooyigana waad garan kartaa waa la isii jiidanayaa oo niman baa ku magay meeshan jooga ciddii ay rabaan unbay geystaan ciddii rabaan cidna maba ka yaqaanaan magaalada Hargeysa waa xabar ay joogtaa afar nin bay u xidhantay afartaa nin unbaa shirkan ay yeelanayaan xubnaha golaha wadatashiga qaran ee ay ku mideysan yihiin shanta dowlad goboleed maamulka gobolka banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa u muuqda in uu yahay shirka duwan shirarkii hore marka la eego marxaladda uu ku soo aaday iyo sidoo kale ka qaybgalayaashiisa oo ay doonayaan in ay ka mid noqdaan xubnaha midowga murashixiinta mucaaradka oo wata cabasho baahsan oo la xiriirta habka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka soomaaliya oo ay saluugeen islamarka ay tilmaameen in ay tahay mid hab daahfurnaan la'aana ku bilaabatay waxaana shirkan uu ku soo aaday waqti uu muuqdo in uu meesha ka baxay jadwalkii dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee soo baxay 24-kii bishii aanu soo dhaafnay ee November kaas oo guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya uu sheegay in 24-ka bishan December ay tahay waqtiga kama dambaysta ee la soo gabangabeynayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya taas oo ay sii dheertahay in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka aynan weliba bilaabinin hawlaha doorashada islamarkaana aan laga dareemaynin deegaanadooda u diyaar garowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya shacabka magaalada Muqdisho oo CBA qaarkood ay la hadleen ayaa waxa ay qabaan in shirkan uu yahay mid aan waxba ka duwanaan shirarkii hore ee dhinaca fogaan aragga ay ku yeelan jireen golaha wadatashiga qaran waxa ayna soo jeedinayaan in mas-uuliyiintu ay xil isii saaraan isla markaana ay dhammaystiraan doorashada golaha shacabka Soomaaliya halka qaar kale oo ka mid ah dadka aragtidooda la wadaagay CBN ay qabaan in shirkan uu yahay midkii soo afjari lahaa dhammaan caqabadihii ku hor gudbanaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka maadaama kuraasta doorashadooda la qabtay ee ka dhacday deegaanada Galmudug Koonfur Galbeed iyo Muqdisho oo lagu doortay xildhibaano ka tirsan kuwa gobolada waqooyi ee dalka wax badan laga bartay qaabka doorashadaasi ay ku bilaabatay waxa uu kaga duunaan kara male waa iska raadereysiga aan ku sheegayo raadereysiga reswara u wada yaa kamile maamul goboleeda waxaan loo fasaxay hadday rabaan 10 qof oo isku qoys ha keenayna inay waxaan laga gudbo ninkii ilaahay guusha siinana ay raacdo la soo fariista loo baahan yahay looma baahna marka saacad walba in lagu daro sintiyaal waxaan ka shaqeynayaa reswara waa oo lugtii qortiga xiray arrinta Soomaaliya reswaraha shirkan waxaa loo igmaday inuu howlgalka uu ku fuliyo 3 bilood oo asiga xilka ka dhinnay markii laga dejiyay xilka Xaas Cali Qeyr 3 bilood waxay maraysaa sanad iyo baf kuma talagelin marka nin qandaraas loo leeyahay shaqadan qabo waxaan u arkaa aniga inuu wixii iska gurubsanaa inuu dad Soomaaliyeed hayn wallahi saluug badan laga filaa wuxuu waxaa loo saluugayaa waxaad dareemi kartaa waa dadban tahay dadka odayaashuna cabashay qabaan odayaasha hal la toosiyo wasaaru waa u dhaxeeyaal qoortii labada garab u dhaxeysa waa xaggana warbixin ka keenay intan warbixin ka meel dhaxeys uu keeno haddii kale waxa waa hal sano waa dhaaf siyaasiye 2 sano kale looga sii dhigay odayga mushaarkiisa iska sii dheereeyo waxaan ka filayaa wasaaraha inuu noqdo wasaaraha ugu cimriga gaaban haddana waa uu sii jeedaa sanad waa dhaaftay baasha marka Allah u barakeeyo baasha ka siise intaana ka badane bal mar kale la dooro doonaa baasha hagaba gabeeyo cadaaladda ka sameeya baasha odayaashana cadkooda hal la siiyo qancila way fudaa doontaa hadda wax dareemi kartaa in cidi wax rabto cidina wax ay diidayso kaamboon baa jira oo kaamboonka xaydaab ku jira siyaasadda siyaasiga waxa weeye qolana waa la rabaa inay keentimaado qolana inaanay ka baxdaa la rabaa saas awgeed baa loogu dib loogu dhigayaa kala dib loogu dhigayaa kala hodra waqtigeeda ugu dibdhacaysa dowladda way wadaan qaar badan galmo waxaan arkayay Jubbaland oo soo dirtay liiska waqtigeeda gudlaane shabeello kala warsiin maamulka waqooyiga waad garan kartaa waa la isii jiidanayaa oo niman baa ku magay meeshan jooga ciddii ay rabaan unbay geystaan ciddii rabaan cidna maba ka yaqaanaan magaalada Hargeysa waa xabar ay joogtaa afar nin bay u xidhantay afartaa nin unbaa isku waruureejiyay oo isdhiib ku jooga kuwaana hal xaalad leen oo qaar cusub baa joogay oo aanu ka midnay annagu imika yimid oo doonaya inay galaan madax la soo galaan siyaasadda dadkana inay hortaagnaadaan umaaha intii 4-tii la yaqaanay iyo dad kale la keenaya waxaan leenahay kuraasta iskaga sii kacada oo nimide dhalinyaradii baad timide haddii meel wax la isku qabtana siyaasi hadday noqoto iyo haddii ay xildhibaano noqotaba waa la isgargarbiyaa gargarbinta baa socotay wax weynna ma aha doorashada markii la sameynayo waxay u baahan tahay in waqti badan la siiyo si loo gogol xaaro oo jiilka soo socdana loo soo xareeyo
odayaasha beeshinka iyo dadka mucaaradkana meesha laga soo bixiyo marka waxay u baahan tahay inuu waqti la siiyo haddii sanadka loogu darataa waaniga oo aada ugu mahadnaqayaa ma doorasho hadda oo noo dhow ma u jeedno laakiin waddadeeda inay soo socotaa la rabaa marka waa inay waqti fiican la siiyaa si dad qurux badan oo aqoon leh loo soo aruuriyo shirka hadda qabsoomaya wax kale maaha gabagabadii oo dardargelinta doorashada aan sii wadno ayay noqon kartaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda gobollada malaaq cabdullaahi iyo suldaan maxamed cigale suldaan hooley oo ka mid ah indheer garadka soomaaliyeed ayaa soo jeedinaya in golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale golaha midooda murashixiinta mucaaradka iyo dhammaan danayaasha siyaasaddu ay xil weyn iska saaraan sidii ay kaga baaqsan lahaayeen dib u dhac mar kale ku yimaada doorashada xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya waxayna dalbanayaan in si tartiib tartiiba loo turxaan bixiyo wixii tabashaa oo ka jira doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Ayaa wixii qalad dhacay sideeda markuu qalad dhaca ayaa la saxo wixii qalad dhacay in la saxo doorashadana la dadajiyo inta waqtiga dhiman oo hadda sanadka ka dhiman in lagu soo gabangabeeyo sidaas baa cusanaya hadii ilaahay idmo sharafta iyo wanaagga iyo karaamada madaxweynaha iyo musharaxiintana saasoo ku jirta dadka soomaaliyeed meel walbay joogaan doorashadaasi isha ku haysaa waxaana ka sugaynaa inuu sanadka maanta waxaa ka dhiman 13 maalmood in lagu soo gabagabeeyo hadduu ilaahay idmo waxaan dhihi lahay ummadda soomaaliyeed meel kasta oo jooga waddanka inuu doorasho aada isqabqabsiga badan oo aan dhammaanaynin waxa laga tanaasulo isqabqabsiga badan waa laga fiican yahay dowladda hore ha u socoto doorashada hore u socoto maamulayaasha ama dowlad goboleedyadana ha soo dadejiyaano wax walba oo markaas waddanka dan u ah shirkan waxaa dadaal xoogan ugu jiray xubnaha midooda murashixiinta mucaaradka oo ka soo horjeeda qaar ka mid ah kuraasta la doortay ee xildhibaanada golaha shacabka Soomaali ee ka dhacday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxayna shirkan doonayaan inay la soo gogol fariistaan habka ay u arkaan in loo xallin karo boobka iyo dahafurnaan la'aanta ay aaminsan yihiin inay ka dhex jirto doorashada golaha shacabka Soomaaliya iyo qaabka ay ku bilaabatay inkastoo aan si rasmi ah loo cadeynin aragtida siyaasadeed ee ka qaybgalayaasha shirkaasi ee golaha wadatashiga qaran iyo in loo ogolaan doono in midooda murashixiinta mucaaradku ay si rasmi ah uga qaybgalaan shirkaasi Cabdi Cabdi Siibe Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland